كسل وانا قد بدل mid dhalinyaro ah oo sida maklaana uu ku riyooday magaalada Beledweyne oo maanta la aasay shacabka ay masuuliyiinta ka soo jeeda gobolka oo ugu caan ku maray inay tuugo ka difaaci doonaan dadka Soomaaliya qaybta gobolkaasi ka gaada wajiga labaad ee qorshaha dhimista ciidanka ISIS oo la soo gabagabeeyay weyni Xasan Sheekh Maxamuud oo ka tacsiyay geelida madax ka socota dowladda federaalka oo dalka qabtooyada Saudi Arabiga uga qayb galay shir looga hadlayo dagaalka dhanka shabaab ciidanka yuhuudda Israa'iil oo cafuur ku toogtay deegaanka Rafax ee ku yaalla xuduudka Masar iyo Falastiin oo ay joogaan barakacyaal badan soo gudbinta warkan waxay idii suurageliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba. marka la door wanaagsan isma qanaagsan taad soo maqashay waxa ay yahay qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee xiraween maanta oo maalinnimo xadda taariikhdan waxay ku beegantahay 4 bisha 2aad ee Febraayo 2023 markana ku soo dhawaada qodobadaasi waliba qaar kale wada jirna waxa idin ku warami doonaa shukri bariyeer yaasin macallin cali aynu ku bilowna dhageystayaal wiil dhalinyaro ah ayaa si lama filaan ah xalay ugu geeriyooday magaalada Beledweyne maanta ayaana la aasay meydkiisa Cabdi Axmed Xuseen Cabdi Yare ayaa ka waramaya Allah u naxariistay waxa halkan waa qabuur ku yaala magaalada Beledweyne lagu aasiyay maanta Cabdi Shakur Shir wa Ismaan waa wiil dhalinyaro ah kaas oo xalay ugu geeriyooday magaalada Beledweyne si kadis ah kadib markii isagoo kubad ciyaaraya wadnaha istaagay dhalinyaradii la ciyaaraya ayaa isbitaalka uga soo cararay waxaana ugu dambeyn u geeriyooday xanuunkii wadnaha Cabdi Shakur waxa uu ahaa wiil dhalinyaro ah oo dhiganaya jaamacadda Hiiraan waxaana ku noolaa xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne aaskiisa waxaa ka qayb galay waalidiin macallimiin iyo dhalinyaro aad u fara badan dhalinyaradii la dhiganaysay jaamacadda kuwii isku kooxda ahaayeen iyo qaar ka mid ah heladiisa ayaa ugu tacsiyaday dhammaan qoyskii iyo asxaabtii uu ka baxay Cabdi Shakur Shir wa Ismaan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un walaalkay Cabdi Shakur Shir wa oo maanta naga geeriyooday waan geeri aad ugu wada xunnahay wuxuuna ahayna walaalkay marna saaxiibkay waxaana leeyahay ehladii iyo qaraabadii oo ka baxayna waxa leeyahay sawir maaha naga siiyo ilaahayna naga jeclaado inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un walaalkeen Cabdi Shakur Shirwac oo xala dhintay geeri naxdin la ayay ahayd aad iyo aad noo taabatay ilaaha u naxariisto waalidiintu ka baxayna ilaahay sabir iimaan ha ka siiyo xalayna markii noogu wardabaysay histirgiisa baraha bulshada wuxuu la wadaagay waxay ahayd nolosha wanaagsan waxay u baahan tahay maalmo kooban ayay ahayd waa hadalkii ugu wanaagsanaa uu qoray markii intuuna uu bixin uu noolay adduun korkiisa u saarnay qofka wanaagsanna waxaa laga dareemaa geeridiisa iyo dadka uu ka baxay maasha allah maanta waxaa ka dareemaysaa janaasada dadka soo raacay sabar iyo iimaan ilaah ka sii waalidiinta ka baxay qabrigana allah uu waasiciyo maanta waxaan idin dhiirrooday walaalkeena qaalida marna saaxiibteena ah Cabdi Shakur Shirwac oo maanta qabrigiisa aan taaganahay oo intaas oo madaxa soo qayb dhashay waxaan ahay marna walaalteena marna saaxiibteena qabri dhisan intaas oo madaxa soo qayb dhashay waxaan tacsiineynaa insha allahu tacaala ilaahay sabar iyo iman allah ka siiyo alaa naxariista walaalka Cabdi Shakur waa geeri tacsile duunka ugu xun qof oo maanta kula joogay hadda ah soo caafimaad qaba kaa tagay oo haddana lagu sheegay geeridiis oo geeri xanuun badan ninka dhalinyarada xaafadda ka mid ah ayuu ahaa sida ka dhalan saaxiibkii qaas ayuu dhan si ahay marna walaalkayga duu ahaa ilaahay ha naxariisto qof walba ilaahay naga jeclaaday waxaan soo celin karnaa dhammaantan noo soo noqon karnaa maahan kale meesha oo loo badnaayo oo naga aaday qabrigiisa oo hadda gurigiisa rasmiga ayaa hadda geynay alaa uu naxariisto naxariista rabbi ayaan ka rajaynaynaa wax ka kale aan u sheegno ma lahan basooma marka inna lillahi wa inna ilayhi raji'un walaalkay alaa uu naxariisto Cabdi Shakur adbu maasan yahay wariyahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdi Yare oo faafinta warka soo jeedinayay shacabka iyo mas-uuliyiinta ka soo jeeda gobolka Awdal ee Soomaaliland wacday ay ku marin in difaaci doonaan badda Soomaaliya qaybta gobolkaasi kaga aadan oo Itoobiya ay u hanqaltaageyso Cabdi Majid Cabdiraxmaan ayaa ka waramaya Majid Majid
إن البدن يدوك مسكين أن إيبه هين ما إيبه ميانو قرار إن دور إسلام ورين بولينا هاي قالي مسيحيو حرونت تياتر كقرن كسومالية دي مقالة دا عاصمة دي مقدشة وحامان تكدعي كلنا يسوقي مادين سلادين بلشد رايد كسياسين iya qaybaha kale gudisan ee bulshada ku dhaqan gobolka awdal kulankan ayaa waxay uga hadlayeen heshiis beenaadkii dhaxmaray Itoobiya iyo Soomaaliland waxa ayna sheegeen inay difaacayaan badooda sidoo kale dawladda federaalka Soomaaliya ay ku garab taagan yihiin inay ka difaacaan badda Itoobiya salaadintan ayaana intooda badan meesha ka hadlay sidoo kale siyaasiinta ayaa waxa ay sheegeen in haatan ay difaacayaan badooda sidoo kale maamulka Soomaaliland ayay fariin u direen annagoo ah dhalinyarta awdal ee arinta uu istaagtay waxaan horta u mahadcelinaynaa oo aad iyo aad mahad ballaaran u jeedinaynaa labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya aqalkiisa sare iyo kiisa hoose laalitaanka ay laaleen heshiis ku sheegi laalitaankii ay laaleen heshiis ku sheegay dhaxmaray Abi Ahmed iyo Muuse Biir ee sidoo kale waxaan soo dhaweeyneynaa dadaalada diblomaasiyadeed ee uu sameeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa aan dareenkayaga ku muujinaynaa in aanan marnaba aqbali doonin in aan diibno dhaxalkii awowyaashay oo aanu dhulkan ka soo gaadhnay imaamkeennii halyeygeennii Axmed Gure maanta abiina waxa uu u dagaalamayaa hami awowgii inuu xaqiijiyo innaguna waxaan u taagannahay inaan ilaalino dhaxal awowgeen dhulkan intaaynu ku noolayn marnaba cid inagu ii difaaci jirtay oo inagu ilaalin jirtay meel jirin laakiin iyagu abuure iyo cadow shisheeye ayaa mar kasta ku ilaalin jiray miyaan ogolaanaynaa in inagoo nool dhulkeena lagu soo duulo diyaar ma u nahay inaan dhulka difaacanno ilaahay baynu u ogyahay taas wajazaakum allahu khayran intaa haddaan hordhac uga dhigo waxa ii sharafaan oo ku hadlaya magaca xildhibaanada iyo sanatarada dhammaantood inaan aad iyo aad aan aad iyo aad ugu mahadinayo guddigii qabanqaabada ee arrimahan isugu keen soo dubariday ninka abiye xogogaal buu u yahay laga soo bilaabo taariikhdii Axmed Guray 1927 oo sayla cagteeda ku dhashay uu og yahay wixii soo kala maray inuu ahaa ninka baray sida hiilka qayrinka loo dhulo cabsi darteed inay dadkii shidan ka dhuwaayeen in hoygii aqoonta hoygii midnimada soomaaliyeed hoygii dadka jecel midnimada soomaaliyeed mar walba calankaa soomaaliyeed inay ilaaliso cidii diyaar diyaar ugu soo duuli kartaa inaanay jirin ummadda soomaaliyeed waxaan u malaynayaa uma kala hadhin arrintan qof walba halkiisa ku dabaqday waana lagu wada mahadsan yahay dhammaan ummadda soomaaliyeed meel kastoo joogto way ka falcelisay waana ku mahadsantahay waxaan la hadlayaa markaa si gaar ah dadka reer awdal iyo salad aaway dadka reer awdal aaway dadka igow dadka awdal iyo salad ma diyaar garowdeen inaad diriirna booliyada wakala mahaynee dabka daatoo kaca ila diriira booliyada kuwaasina waxaa ahaayeen qaar ka mida siyaasiyiinta salaadiinta iyo dhallinyarada kasoo jeeda gobolka awdal oo kulan ku yeeshay tiyaatarka qaranka ee magaalada muqdisho iyaga oo wacad ku maray inay difaaci doonaan badda gobolkooda awdal madax ka socota dowladda federaalka ayaa dalka boqortooyada sacuudiga uga qayb galay shir looga hadlayay waxyaaba ay ka mid yihiin dagaalka ka dhanka al-shabaab ee soomaaliya ka socda maxamed bareere xamuud ayaa ka waramaya wasiirka wasaaradda gaashaanka xukuumadda federaalka ee soomaaliya cabduqaadir maxamed nuur ayaa magaalada riyaad ee boqortooyada sacuudiga carabiya kaga qayb galay meertada labaad ee wasiirada difaaca wadamada ku buhoobays bahaysiga militariga la dagaalanka waxa loogu yeero gaxisada ee ka dagaalama wadamada soomaaliya walaalkoobana kasoo baxay warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in wasiirka uu shir kaga warbixiyay guulaha shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ka gaareen dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka
danka kale wasiirka ayaa shir kala wadaagay qatarta ay u leedahay geeska afrika iyo badda cascad gudubka dowladda ethiopia ay ku baalamartay dhammaan shuruucda caalamiga ee kan gobolka isla markaana ay ugu xadgudubtay madax banaanida iyo badqabka dowladda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya wasiirka wasaaradda gaashaaniga soomaaliya abduqaadir maxamed nuur ayaa inta uu ku sugay magaalada riyaad ee boqortooyada sacuudi carabiya waxa uu kulan ducaadiye la yeelan doonaa madaxda ka qayb gashay shirka waxa la soo gabagabeeyay wajiga labaad ee howlgalka lagu dhimayo ciidanka ka tirsan howlgalka midowga afrika ee ATMIS ee soomaaliya ka howlgala sidoo marka la ku waramay cabdimajid cabdiraxmaan aadan ciidanka ATMIS ayaa si guul ah ku soo gabagabeeyay wajiga labaad ee qorshaha dhimista ciidamada midowga afrika ee ka jooga soomaaliya ATMIS ayaa xusay in 7 saldhig ay ka baxeen ayna ku wareejiyeen ciidanka dowladda federaalka soomaaliya qoraalka soo baxay ATMIS ayaa lagu sheegay in wajiga labaad ee qorshaha dhimista ciidamada dalka looga saarayo ilaa 3,000 oo askari kuwaasoo ka baxaya xarumo ku yaalla magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya dhinaca kale madaxa guddiga midowga afrika ee maaraynta khilaafaadka Dr. Al-Hadij Zarjohba ayaa soo gabagabeeyay booqasho shaqo uu 5 maalmood qaatay oo uu ku joogay Soomaaliya wuxuuna hoggaamiyey wafdi heer sare oo ka socday waaxda siyaasadda nabadda iyo amniga uu ka mid ahaa madaxa cusub ee loo magacaabay qaybta howlgallada taageeridda nabadda General Jack Dambeil waxyaabaha diradda lagu saarayay booqashada ayaa waxaa ka mid ahaa in la qeexo qaabka loogu wareejinayo mas-uuliyadda amniga ee ATMIS si aan kala go' lahayn looguna wareejinayo ciidamada amniga Soomaaliya wafdigan ayaa markii ay sabtidii soo gaareen Muqdisho waxaa soo dhaweeyay wakiilka midowga afrika soomaaliya ahna madaxa ATMIS danjire maxamed al amin zuvi kusimaha wasiirka arrimaha dibadda cali cumar balcad wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska daa'uud aweys iyo kooxda hoggaanka ATMIS waxa ayna kulamo muhiima la qaateen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya waxa ayna la kulmeen wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xirsi gaani iyo la taliyaha amniga qaranka xuseen sheekh cali waxa kaloo ay la kulmeen saraakiil ka tirsan qaramada midoobay saaxiibada caalamiga ah safiirro ka socda dalalka ATMIS ee ciidamada ku deeqay soomaaliya iyo wakiilo ka socda bulshada rayidka waxa ay dib u milicsadeen cashiradii laga bartay labadii weji ee koowaad iyo labaad wejiga saddexaad ee soo socota ee juun 2024 kaas oo u baahan in la dhimo 4,000 oo askari iyo wejiga xiga kadib ATMIS wuxuu dhammaanayaa 13 Diseembar sanadkan bilowga ah ee 2024 Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan waa uu mahadsan yahay madaxweyne xasan sheekh ayaa ka tacsiyay geerida ku timid mid ka mid a madaxweyneyaasha dalalka qaarada afrika cabdinajiib isxaaq cusmaan ayaa ka waramaya madaxweynaha dalka nimembia ayaa saaki ku geeriyooday isbitaal ku yaala waddanka nimembia caasimadiisa halkaasi oo la sheegay in muddooyinkii lasoo dhaafay ku xanuunsanayay madaxweynaha dadiisu waa 82 sano jir ayaa la sheegay inuu ku dhacay cudurka kansarka waxaana xaaladda madaxweynaha muddooyinkii lasoo dhaafay la tacaalayay dhakhaatiirta oo gaar ah loo xilsaaray xaaladiisa waxaa la sheegay inuu geeriyooday xilli qoyskiisa ay hara joogeen madaxweynaha geeriyooday ayaa ah rugcadaas siyaasadeed oo muddo dheer ku dhex jiray siyaasadda dalka nimembia tan iyo markii xorriyadda dalkaasi ay qaateen waxaana geeridiisa madaxweynaha ka naxay dhammaan shacabka ayaa lagu tilmaamay qoraal ay soo saareen xasan sheekh maxamuud oo ah madaxweynaha dalkeenna soomaaliya ayaa fariintaasi u diray shacabka iyo dowladda dalka nimembia waxa uuna ku tilmaamay madaxweynaha geeriyooday in wax badan uu soo qabtay muddan uu ku shaqaynaya siyaasadda dalkiisa xilligan adag waxaan garab taaganahay qoyskiisa iyo dadka reer nimembia ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud madax badan oo hogaaminaya qaar ka mid ah waddamada caalamka ayaa ka tacsiyay geerida ku timid madaxweynaha dalka nimembia waxayna fariintaasi ay u direen dhammaan dadkaasi iyo dowladooda uu mahadsan yahay cabdinajiib isxaaq cismaan xubintii ciyaaraha markadadina Cristiano Ronaldo Messi Ribery Van Persie Pirlo Robben Drogba
عبدالجيب ومحسن يحيى بنت عيارها يسوجي سوجي ذني مركنا ودي بده إذا ماذا يهودا يا سب برير أهوتوك تعرركوا سكان مجال هذا رفح كواس وجري وذي دعوة أهلست أي كسو جاري رصاص تاي كفر إذا ماذا إسرائيل سدا أي حقيقين مسؤولين يلكر دون أو غربهن تا الله لي أذكرت إسرائيل أي رأس إن أول بقول ذي مدام عبسيح وجن أي كلا كل ما ينكحها وحاسك عابنتا حماس دجال كلا ورتجي إذا ما ذا دم حسن إن أي إسكوب في ديان أول كفلسطين